Sideedii labaatankii bishii December ee sanadkii tagay, qarxi xoogana dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay isgooyska X Control afgooye kadib, waxaa haatan isbeddel dhanka nolosha laga dareemaya oo dib u soo kabanaya goobihii ku burburay qaraxaasi. Waxaana marba marka ka dambeysa dib u soo laabanaya ganacsigii ka jiray isgooyska X Control afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana dareemaysaa marka aad dhexmarayso isgooyska iyo nawaaxigiisa jaamka iyo isdhexgalka bulshada ee kala gooshaya Muqdisho iyo afgooye. Waa kan mid ka mid ah dadka shacabka oo isagu ka waramaya xaaladda isgooyska iyo sida dadku ula jaanqaadayaan nolosha caadiga ah. Aniga waddadan markii hore aad u furaaday, waa la kala gooshi jiray, waa lagu shaqaysan jiray, laakiin hadda aad iyo aadan u rafaadsanahay, dadku waa ku dhiban yihiin. Dhibkana waxay tahay wareegsanaa la galay halkaas iyo meel fogaa laga soo wareegayaa waa bacaad. Waxaan marka dowladda sharafta la ka codsanaynaa, dowladdu shacabka ay dowlad ku tahay, hadday shacabka taakayso ee waddada ka xirato aaday dhibaato ugu tahay idana. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda sharafta leh inay noo furto wadooyinka isu socodka, magaaladuna habsami socodkeedana iyadana caadi uu ku soo laabto oo magaalooyinka magaalada laga qaado isbaarooyinka iyo dhagxaanta. Intaas ayaan dowladda sharafta leh ka codsanayaa. Sidoo kale, dadka ku ganacsada iyo wadayaasha gaadiidleyda ayaa ka waramaya saameyntii uu ku reebay qarxii ku dhawaad 400 qof ay ku nafwaayeen ee ka dhacay isgooyska X Control afgooye, iyo sidoo kale sida ay hadda uga soo kabanayaan wixii horey halkan uga dhacay. Alxamdulilah, hadda dhibaato kolley sidii waddanku noqoto kolley wixii noqotaan la jaanqaadna, anagu waa iska xamaalana. Markii xamaallaan dhacdana haddee xaafadan iska aadnaa, biyaha waa iska wareejinaa, biyaha bacda, biyaha caaga, kolba wixii aan ku xamaalano maalinkii biilkeenna aan ka raadinaa, marar qaarood ka helnaa, marar qaarkoodna ka waa sisiya naga noqota. Socotada geedka saaran iyo KBA kuwa wadada jooga intaba. X Control xilligii hore waxay ahaan jirtay meel istaraatiijiya oo gobollada dalka Soomaaliya oo dhan loo maro. Waxay ahaan jirtay meel xaalad aad iyo aad magaalada markaa xamar soo gasho aad ka qiyaasta yay ahaan jirtay. Hadda waxay noqotay meel furin, marka koowaad waa furin, marka labaad waxa weeye meel xaaladeeda quruxeed iyo bilceed ay aad iyo aad u liidato oo qashinkii iyo ciiddii iyo wixii iyo boorkii qaraxu u reebay ay saaid qalbigaagu una marna ka go'ayna qarxiya dhibaatada ay soo martay. Marka labaad waxa weeye ganacsi bilicda magaalada iyo nidaamka meeshu yuu ganacsigu ku xidhan yahay. Haddii mar bidic ayna jirin oo nashqad ayna jirin, nidaam uuna jirin meesha X Control, waxa weeye ganacsi ma jiro, bataatanba ganacsi ma jiro. Aniga X Control dhinacan macalin nuur markii laga aadana business aan ku leeyahay, dhinacan markii laga aado asluubtii oo baalkii markii laga aadana waxaan ku leeyahay ganacsi baan ku leeyahay. Subax waagiisu beriya ganacsigii laamiga uu saameeyey balaa soo fiirisaan dhaa meeshaan maraa. X Control markaan gudbahay iyo markaan soo gudbahayaba halis baan dhahaa, war halis baa meesha halis tahayd badnay dad maraysaa baan dhahaa, halis baan ku gudbaa. Ganacsigii X Control ka sheegay jidku yaa saameeyey waa zim, dad ordayo lugaynayo xuurtaysan mooyaan qofkana ma arkays. Laba laami yeeri oo dhinacaas laamiga ka ah jingadooda xunxuna aa meesha laga dhisay, ayaga laftooda cid ma soo degin, waa xirxiran yihin, waa qufulan yihiin. Meeshan dadka ganacsiga kule horey ugu lahaan jiray maqaayad xun oo dhinaca naga xigto xagga macalin nuur oo kale ka soo jeeda xoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa leh. Maqaayaddaasna waxaa weeye dadka socdaalka ah oo gobollada u gooshaya baabuurta ku suga jidkan maqabkii markii la furo. Halkani waa isgooyska X Control afgooye ee magaalada Muqdisho oo si lagu ogsoon yahay dabayaaqadii sanadkii tagay ee bishii December oo ka dhacay qarax dad badan ay ku dhinteen, waxaana qaraxaasi kadib saameyn xooggan uu ku yeeshay isgooyska X Control, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha si kala goosha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waddada dheer ee xiriirisa afgooye iyo Muqdisho. Xarigan aad u jeedaan waxa uu kala gooyaa isgooyska X Control afgooye, iyadoo qofkii doonaya inuu dhankaay afgooye aadano ayna suuragal u ahayn inuu xarigan dhaafo oo gaari ama bajaaj wax uu soo raacana halkan uu ku egyahay, kadibna uu sii lugeynayo gaari kale ama bajaaj kale oo halkaa ka sii raacayo, taasi oo saameynteedana dad badan ku yeelatay islamarkaana kharashaadkii iyo nolol maalmeedkoodii ay ku saameysay. Onkod Aadan, Shabeelle TV, Muqdisho.